차이 수가 뭐 내일만 차이도 모르네. xisbiga kulmiya ayaa hoteelka ah ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay ururo ay ku midoobeen dhalinyaro ka dhisan bariga magaalada Hargeysa waxana xafladan ka soo qayb galay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku weynka xisbiga kulmiye suldaanka guud ee deegaanka bariga Maroodi Jeex taageerayaal iyo marti sharaf badan xubno ka mid ah taageerayaasha lagu soo dhaweeyay xisbiga ayaa madashaasi ka hadlay xisbiga kulmiye mujaahidiis mujaahidu Sabiix Cabdi waaniga qulaa ku keen karno baayaha dadka iyo dalka maalinta doorashadu ay dhacayso maalinta doorashada lagu dhawaaqayo ayaa ay ka muuqan doonaa ururka kulmiye maalintaas ay noo tahay qaban kara wadanka hubin kara xasilloonida kulanka xaqiiqdii muusawe oo waxaan leenahay xisbiga kulmiye oo noo soo dhigay intaas oo qodob oo ah horumarka xisbiga ugu talaabsan dalku war miyeenahay in codka ugu yilino innagu waxayna mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga kulmiye ayaa iyaguna u mahad celiyay taageerayaasha isla markaasina soo dhaweeyay xisbigeenana inaynu shacabka u tunno waa dow laakiin inaynu codka ugu ridno oo aynu sanduuqa tagno oo aynu isdibno oo aynaan maalinta danteena ka tagno oo aynu sanduuqa tagno inu codkeena ilaashano inu ku soo ridno weeye muuse waynu tijaabinaynaa waynu tijaabinaynaa soo iskuma raacsanin waxa weeye ballanteenu waa taa idinkana waydii soo dhaweynaynaa taageeradiinana niyadsan baa loo hayaa xisbiga iyo wada jirka iyo wada socodka ahleyda inaa ahaada nabadgelyada ilaaliya aydaan noqon kuwa lagu adeegsan ha noqonina noqdo qaar isku xidhan noqdo dagaalkiinu ha noqdo xisbiga maanta waxaa laydinka baahan yahay inaa codka siisaan xisbiga kulmiye qarannimada Soomaaliland baad iyaad ka qayb qaadateen haddaa siisaan xisbiga kulmiye codkiina wada joogno kulmiyeennu ka wada midnahay laydinkama soo horreyn mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisa ka mid tihiin qabyaaladan la dagaalamaynaa idinkana dhallinyarada ururada ehe faraha badan leh xisbiga ka tirsanna waynu isku keennahaynaa محمد حسين شامع ستار تي في هرقيسه